dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka shabaab cid loogu aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato ciddii canshuur siisa shabaab micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsata ma laga yeeli doono haddii ilaahay yidhaahdo in ay shabaab hoosna ay ka siiso ii sheeg maxaan ku dhaha canshuurta korna awliya isay kaana dhigto dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo dejiyo dagaalka dawladda ay ku jirtana gacan la siiyo dhaqaalaha shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh aniga sida ila tahay waxaan ka rabnaa markay isgaarsiinta bangiyada xawaaladaha in aysan lacag u qabanin u kaydinin u ganacsiinin u kala gooshin wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxa jiri doona si dhow lagu la socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin ayadoon dawladda ogeyn oo xoolo la bixin kara aysan jirin dawladda ayadoo ogeyn oo talaab dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin ayadoo dawladda ogeyn cidii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa sababta saas loo yeelanayo inaan ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed aan camburinayna maahan waxay tahay naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina inay nabad gashaan ayaan rabnaa dabcan dagaalkan oo dagaal sahlan maahan dagaal oo hadda ii sheegay jidadka intii la istaago dad la baarbaaray ku joogsana maahan haddii dhaqaale ku qulqulaay oo qalbiga dadku ka taageersanay oo og yihiin in laga cabsanayo oo og yihiin talaabooda jir in laga qaaday cadowgan lama xididisiibi karo wax si gooni looga qaban karaan ma jiro waxaan rabnaa dagaalka shabaab lagula jiro iyo argixisada iyo nabadiidka wixii hadda ka dambeeya inuu ballaaran doono xoogaysan doono kulligeena ay tahay inaan ka qayb qaadano haddii ilaahay yiraahdo marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay waxaana la gartaan dawladda ay gacan siiyaan ciidamadooda ay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ilaahay yiraahdo marba haddii dhaqaalaha laga cuuriyaamay jiritaankooda ma sii jiri karo laakiin haddii bishii qof kasta oo dukaan leh iyo qof kasta oo goob ganacsi leh iyo qof kasta oo shirkad leh inta loo yeero xoolihiis waa intaan la yiraahdo wixii doona laga qaadanayo haddana waxaas baabuur qaraxa iyo rasaas iyo wax la dilo iyo bastoolada ciidan lagu qoranayo dagaalka ma istaagayo dagaalka waxa joojin kara waxa kooka dadka dhaqaalaha bixinaya fadlan wixii maanta ka dambeeyay cid loogu dul qaadan doono in shabaab dhaqaale siiyaan ma jirto waxa la ka codsanaynaa ganacsatada aada wixii ka dambeeyay saacadan shirka Jaraa'il la qabtay ciddii toortoorow iyo ii sheegeen maxaan ku dhahaa meelaha ay shabaabku degan aadaysa waa la qabanaa ciddii ka imaanaysan waa la qabanaa su'aalaha la weydiinaa ciddii lagu tuhmo ama lagu xaqiijiyo in ay dhaqaale geeyeen u xugun tageen shabaabka meelaha ay joogaan ay tagaan maxkamadda la saara hantidooda waa lala wareegaa wax turin la yiraahdo hadda kadib hadii la yiraahdo ma jirto dadka Soomaaliyeed markii hore hadaysan xaraan loo aqoonin shabaab wax la siiyo wixii maanta ka dambeeya waa xaraan ciddii lagu arkana shabaabkii la mid tahay